warmurtiyad ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in la soo afjaray dagaalkii habeenkii afaraad qaatay ee xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa sidatan: waxaa la soo afjaray kooxdii Al-Shabaab ee afar maalmood ka hor duulaanka ku soo qaaday aagga Ato ee soo gala gobolka Afdheer kadib markii ay ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku hareereeyeen aagga Hulhul, waxaana laayaba la yidhi dhammaanba xubnihii weerarka soo qaaday. Kooxdan Al-Shabaab ka tirsan ayaa ujeedkooda iyo damacooda waxa uu ahaaba la yidhi in ay galaan deegaanka Oromiya iyagoo raba in ay sii maraan degmada Ceelkari oo ay ku biiraan koox halkaasi ka aasaasan. Al-Shabaab iyagoo aan gaarin baa la yidhi halkii ay ku socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana laga qabtay dhammaanba hub isgaarsiin iyo agabyo kale oo ay wateen. Howlgalka ay ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay qaadeen 3 maalmood ee la soo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay baa la yidhi in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guusha ay gaareen ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo in la soo afjaro howlgalka waxaa qayb libaax leh ka qaatay baa la yidhi shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidamada xoogga gaarka ah garab istaag heerkii ugu sareeyay u muujiyey, iyagoo ugu deeqay baa la yidhi raashin kala duwan, xoolaha nool, cabitaano, lacag iyo weliba dhigshubis. Sidaas awgeed golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu mahadcelinayaa baa la yidhi shacabka deegaanka oo sidii horeyba lagu yaqiinay u garab istaagay ciidamadooda. Ugu dambeyn goluhu waxa uu shacabka la wadaagi doonaa baa la yidhi xogaha ku saabsan howlgalka. Maalmihii la soo dhaafay waxaa dagaal culusi uu ka socday deegaano lagu kala magacaabo Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo faraha looga gubtay, waxaana xoogaga Al-Shabaab dhowaana ay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale rag kale oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada Liyu Boolis oo gacanta ku haya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. زكريا احمد موسى تي في شبله مقدشو كفرحي اهل كاغا اصحابتا ده يو قرابه ده ولا سودك ابك ذهب شيل سياد سفود لعقو قدرتو مركا ادل سودكتو ابلكيشن كا ذهب شيل اد لعك ديريسو استعمال كورك خدمه لانت اي تري فري او كو سهليا ان ستحت تشير او ري اي اد لعك ديريسو ان وخدمه اه لغا قاده ذهب شيل حول فوديديه هاغا ماليه ديد.